السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أد أيان أسر دوينيا لبضة تشيلا إيه عنك لبضة أكتر إيه أد ودتش عشهين داوتان فيلم مدودة أدي أدنا أد وقتا بيسان ملكست أو أتشوك تامبا خد إمكا توس أيان أوريسان يا يوغو أو كسوغن عاصمة غوبل كتوغدر إيه برعو أد باردين سور دوينيا سورانيا تشوان وأنكو فرحسنا هاي إن أدمان تبرغرام كإيجالا قيب قادن إنسان ضد بدن أو يدسوق إياه أو تعل إن أدو حياة بدن أدو قد شوابتان أي برغرام كداون دونا وان فيلا يا إن أنا مانتا كدر جنتو نو وحياة بدن أي تعلين إذن ويديان أنا قو كوبا بلا بابا إن وحا أد نوغو تمادين إن ودن كان إنجريسكا دور سنة كهربا نوغو تمادين محاد كحسوستان intii aad joogteen ama maxaa kala kulanteen intii aad joogteen magaalada London maxaa qalbigiina in markaasii xusuus ku reebay oo wali xusuusan tihiin waxaan ku xusuusanaa horta waa magaalo aadna loogu soo dhaweeyay soo dhaweyntina loo sameeyay aad baan u xusuusanaa aadna ugu farxnay labadayduba markaan ku xusuusanaa waxa weeyaan dad qulqulayo waligaa baabuurto traffic kala joojiye mooyaan dad leen casa ku baxo leen jooga ma la arag oo markii noogu horeysay bay ahayd مركب واحد بارد بارولا يابنا وهاي دهنا ولا بقى فايز دافيا لما سري الله يسكون دافو ما له أركي جري تتسد بيها ولا غلط ترى فك عس تشوتشيو ومركب نوجو ريسين وأرقنا آت بارولا يابنا مرنا نين عس بتشوتشين يا مرنا نين جرين على صعدة مرة ده ملو بلي يم هل تدك غلو سيدا داتك كومبي هل كان اللي هل كان الشجنا أنا كنت كومبي جري هل سيدا داتك لو ما قل غلو ده تدك ساعة يبي يسعون أيام marka anaguna markii dib waxaan ka mid noqonay dadkii ee meesha waxa la yiraahdaa meel in lagu ayay timaado waa inaan isha iska ridaa ishi baan iska ridnay anagu si dadku ma nolol qulqulay intii aanu joognay maalmi hore gaarigaana jiiri gaadho meelan faansanay waxaan waa hagaag in haddii aan dib ugu noqdo in waxyaabo badan oo dadku jecel yihiin ogaadaan ayay ka mid tahay aan ugu noqdo berigii aad bilowdeen filimadan gaagaaban ee aad samaysaan dadku idin arkeen waxa markaasii aad filimada u duubi jirteen telefishinka la yiraahdo Home Cable TV oo copyright markaa programmadiina isagu uu copyright ku sameystay oo aan TV kale qaadan kari jiray laakiin markii dambe waxaad samayseen in aad gooni u baxdaan oo markaasii aad idinku your own production ama company aad idinku iska leedihiin aad markaasii samaysataan oo ku duubtaan in filimada goorma idinku dhalatay fikraddaasi سوران fikradaas waxa nagu dhalatay markaan u dhawr sanado la shaqeynaynay ayay nagu dhalatay laakiin se maaha waxaan markiiba bilownay waliba taa aanu samaysanay maaha wax beri hore aanu samaysanay waa isla hadda ayaan dhaweyd umaanu samaynay sidaa uu ciise kuu sheegay markaa go'aanka intii hore oo dhan annagu maanaan lahayn meel aynu dadka ummadda inaanu wax ka iibino maanaan jeclayn laakiin waxaanu jeclayn wixii fikradee aanu helo ee bulshada dhexdeeda yaalla inaanu soo bandhigno sidaa awgeedna gacanta ugu weyn waxa naga geysanayay Home Cable oo markaa aanu la shaqeynaynay oo aanu ilaa iyo hadda la wada shaqeyn leenahay annagana meeshayadu waminka ay cusub tahay ilaa hadda ma aha janan caadi ah oo laakiin waanu samaynay meel baanu samaynay iminka dhowaan in maasha Allah dad aad u fara badan ayaa ku xidhan markaasi in channelkiina oo idinka daawada oo idin sii sugo anigu waan ka mid ahay oo daawada barigaramada ama filimada gaagaaban ee aad soo gudbisaan laakiin in waxa u badan tihiin markaasi oo uu fadhigiinu yahay burco inkastoo meelo fara badan tagteen oo caasimada Hargeysa tagteen oo Jigjiga tagteen oo Ceergaabo tagteen haddana in fadhigiinu waa burco iyada oo weliba dadku marka ay fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo markii ay bilaabaan in ay wax sameeyaan in ay tagaan dhinaca iyo caasimada oo fursado aad u badan ay ka helayaan laakiin idinku waxa fadhigiinni ka dhigateen in aad joogtaan burco marka maxay tahay sababta ha anagu waa
inkastoo de magaalooyinku iskooda mid yihiin oo marba taanu doonno tagno haddana fadhiga iyaga ugu weyn ee xaafaduhu noo degan yihiin waa burco burcaanu degannahay hargeysana waa tagnaa meel kasta barabashada waanu ku qabannaa gobol kasta laakiin rugtayada aanu degannahay waa burco reeru noo yaallaan maasha allah markaa waxaan leenahay jawaan uu reeraha ka fogaan mayno reeraha ka fogaan mayno miya maya waanu tegaynaa mara reeraanu nimadnaa mara hargeysaan tagnaa lakiin imanka burcaan joognaa hargeysana waa tegaynaa insha allahu iyo dhalo kaleba maasha allah haddaan markaasi aan weydiiyo sooraan inta badan ha barnaamijyadiina inta badan sooraano waxaad ka hadashaan wacyigelin baa ka hadashaan aad dadka markaasi aad wacyigelisaan oo marba wixii jira markaasi aad dadka kala hadashaan ayay u fara badan yihiin borigaraam waxaa jira ugu dambeeya ood samayseen oo dadka dad baa waala runtii dee laxdii ridii laxda noqotay dee aniguba lax baan u arkaya moogtahay wax dhibaatii ma idii ka yimaadeen filimkaas dee maya marka horeba uguma naan tala gelin amina uguma naan tala gelin wax dhibaata ka timaado inaanu anagu horta marka hore samayno ama wax ummad aan ku kaambaygaraynayno ama barnaamij aanu cid ku durayno marka horaa baanu qorshaa iyaga annaga ahayn cid iminka arrintaa nagala hadasho tii wuxunbaa samayseenna ma jirto cid noo yeedhay oo nagala hadashana ma jirto barnaamijkuna barnaamij iska caadiya buu ahaa dee markaa sidaasuu ahaa barnaamijkaasu waa wax guudoo jira oo dadka waala qofka iminka xilligan lagu jiro qofka waxbaa loo sheegaya waxaa wixii ahayn baa lagala hadlayaa barsembiya waxaad arkaysaa markaad aragto waxaad arkaysaa bilmada lin baa qof dilay maxkamad baa la soo taagay waxa uu yidhi anaa dilay markaasaa haddana la odhanayaa waa laga dambeeya haaye waa laga dambeeya yaa ka dambeeya yaase ka horreeya kale eeg dadkiibaa maanta wixii jira wax kaley ku raadiyaan oo dadkiibaa sidii ahayn annagu markaa mawduucaanu ka hadlaynay dadku inuu wax fahmaa uunbay ahayd waxa laga hadlaayo waxa ay yihiinna laga wada hadlo markaa dadku waxaad leedahay fikradahan ay ka dhiibanayaan waxba kama jiraan waxaan uga jeeda inuu ujeedaa mid uun baa ku jirta marka hore siyaasiga dunida maanta ka jira ama soomaalida ka jira wuxuu heshiis ku yahay inuu shacabka waalo markuu shacabki waashana lax iyo ritoona kala garan maayaan iyagaan kala garanayn bay wax dooranayaan ujeedku wuxuu ahaa waxa aad dooranaysaan iyo qofka aad dooranaysaan cid kastaba ahaado baarlamaan ahaado gola deegaana cidda aad dooranaysaan ha ahaato qof aad taqaaniin oo ha iska dooranina qof aydinaan aragba muxuu qaban karaa kartidiisa ha iska dooranina reer ahaan iyo xaafad ahaanba waxaad dooranaysaan inaad fahamtaan oo waxaad taqaaniin ay yihiin sidaasun baan uga jeednay maasha allah runtii waxaad tihiin laba jilaa oo aad isu fahmay laba jilaa oo markaasi iyagu in badan soo wada shaqeeyey waxa aad noqoteen laba qof oo walaala ah isku xaafad baad degan tihiin isku baabuur baa wadataan ma dhacdaa markaa ma jirtaa jawaanow ma jirtaa malaa isku dhacdaan oo daa isyara qabsataan oo maalmo kale yar cadhaysnaataan dee sidii dad walaala ah maya maya anagu ismala qabsano iskumana dhan oo meelba ma kala qabanayna maxaan isku dhacna isku qof quraan ma qof quraan isku dhaca isku dhinac walba iskaga mid baanu nahay waxaanu nahay dhee mataano dhinac walba iskaga mid baanu nahay ahaa dee isku qof quraan ma lambar quraan sidana haye mar haddaad lambar qura sidataan ma dhinac walba dooka iskaga mid baa tihiin markaa ma jirtaa mar haddaa dhinac walba iskaga mid tihiin ma jirtaa markaasi dhinaca dumarka inaad isku doox noqotaan oo aad hal gabar wada caashaqdaan ma dhacday haddaanu wada caashaqnana waanu isu hanyaynabaa gabadha waynu caashaqnay adigu guurso amayama iskuma caashaq ma nihile eeg inaad aamina dadku isku caashaq ma nihile xaggaa markay gaadho ninba mid buu caashaqaa kowdhe waxaana jirtaa anigu waxa halkaa intii haddii laga hari kari waayo
بريتو قبل قبل أنا قال لي سيء بهذه سيء برنامج هي كوجرتي وبهذا أنا قال سيء قبل واحد نقطة قبل مارك ها فيلم كم تلا يسيء إن أنت لا يسينا يا بايا هاي قبل ليش ده مركي ده مو حان أنا مر قلب كويرا ورتك قبل هو تيا بيت سيان كأجت تكاي هذا أنا كويري سيا يدي كنا قبل يبعد غورسة تي إن مركا قبل ده سيء قبل ده فيلم كم تلا يسيء إن قبل ما كأجت تكاي iskudo kha de gabadhi leysiye abeed siye dadku ba arkayay oo isagu guursaday imika gabadhi siya inta hadaan wax ka soo noqonin de kala doox baan xaga dumarka deegina isku dooxnaay waxa ku wadaysaa tii la siiray waa laga guursaday waa tahay markan waxa aan u soo noqonaya in sooran أول مركي دوي تم حادي يقول هيد صارنا هاول مركي دوي تم حادي يقول هيد شو ترايب مركي دوي والله مركي دوي ذو حكولا يا مركي دوي تو واحد شر واحد شرتا إن قف قف بيرو أما واحد برشل الله ترى أما إينا نانقضة أما إينا نانقضة أو هبين كي قول كان شيفا هذا الكلام ده ككلام بقى يوم أنكر وقادي كرينين ايا جدي ما انت وحو الى حدو كرو قادي لها قف كل هذا يا هو مغلي لها قف قف كي وحو شيغي بيلي ورا ول حد نادر مخان كلها مركز ما يدي ما وحان كو يره حدير مخان كلها دي ما يا حدير مخان كلها سدو لي بلعت كدمان سي يقول لي لعقت كدمانيسا وحا اي نقطتي waxay noqotay kelmad aan abay noqotay runtii baraha bulshada aad u dhaxmeereysatay hadeerta maxaad ilaahayd شير شرائط كاجي ما أنت محد ينوه هيسا صورانا وشير شرائط كاجي شير شرائط كي قبل ترتيا مال الله ها هو ده شير كاجي شرائط مال الله ما ويجلها ما صن ما بس يدو ده يسوع قالوا يا بيحي بقار باي جوا هيسو ما يشان تجا بقار باي يسوع تجا يورانا يا أمان نقول ترى ما يجوا هيسو إيه إيه مكوا حندونا يا با تيار ذا يا أبو فيو حبيت شو قبل الله هاي كوا دش شو ذينا كعص ذينا كوا خمسة شركة شرائط ويا كل أمان كل ويا لولكي كودي حتى مدن شركة شرائط عن قبتي نيك العيسى إلى شو قانو ويقول سبعين موتية مريو يقدر كيبا وحال الله وعم كوان يا بنا هيبا وحال الله وحال نقضي كودي إن مركا أمان بان الله هاي وان قبنا يا شركة شرائط وصوص على هذه لا ميلان كوا قبتوا ما شاء الله وسوينا إن شوام بنكون قنايا إنترنت كا إن واحد كسم يسين رنتي فيلم آد أوفر بدن أي كسم يسين سيد ضدكوا آن مشغول كأويهين آن وحبة وقبسن كرين مدح أون أي تلفون ككل شيران أوفرران إم كانوا يبصوا دافت يا شكدي واحد مرة سابا إنت الله صافر يستو إن هالكاسي يضا أو أي لافيه إن هالكلا يسكع عيو بهذا يجا قلوي كا يجا لف شان مر بوي بشر الوار كمان صوب دقينا هذا وحاس دمانا ده ونسك دين دونا هدي أي وحم بشر ده خصوصا صلاه يه نوان وكهل دونا إن شاء الله وكل دوان كل ماشي واحد شرطة آمن أزكى سويس أشي عيسى لويدي يا هاي إن أنا قدرت كي أقول نشقة استوى هدت كي يكوم وكثيرة كودي waxaa laaliye waxaanu kale waxaanu kale ognahay ma jirto imi kana in halka la iska caayo oo waan ku carab burra dadki imi ka waxa ay gaareen in nerviski kaga boo marku halka ka caaytamo de dadki gacanta isula tagi lahaa baa dawo u noqotay intan iyo halka uu ba iska caayaan ba war waa waa ashxuma la soo kordhay ee gacanta ee gacanta de waa xun tahay laakiin sa telefteen waa ashxuma waa raal dhibo si kale loo dhigaan oo laalo waa ayga soomaaha hadda sidii barigii hore lays caayi jiray lays ku iman jiray gar la qaadi jiray de imika xitaa gartii baa noqotay in live internet uu la soo fariisto oo inta computer la soo fariisto ba halka xitaa la isaga gar qaadaya imika labadii xitaa istiri halkaas la ugu gar qaadaya de waxaas waa mushkiladinaade de horta mushkiladii horena ka weynada hadii laba qof isu timaado ay tanto dagaalame laakiin imi ka halkaas uun bay iska caayaan oo ka kala tagay laakiin waa shuxba bulshada ku soo korodhay waa ayaan loogeen bay tii hore ayda dawad tan waa duuday ku baahaysa waa fawaaxish kale sheegi jiray
waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii haldooshow oo martii noogu ahaayeen labada jilaa ee aan kala dhicin Sooraan iyo Jawaan. Haddii aad doonayso inaad daawato qaybta labaad ee barnaamijkan, please subscribe, like, or comment.